وقبل سومالان كترسن يا حكومة دي سي ويسفهم هو سياسي ودح مري ومبا ماشي يالي عداود النجا يا ريسول ينور حيسان بتشتو عداود ريسول يو اسماعيل عمر جيلو حيسان بتشتو يا دو كينيا يا صوماليا وقت كاسو فرماتش تشوغي اي دعود دي بدو كان حيسك فرماتش هو عدي تاسنا كين يعدي مر لبات صومالي نمنا ما يجين اسلام نمنا ما يجين سيدا سيلم دا انا ودوني كن ريسيف ايريا ايان بوتلاند daarood nimo aan ilaas aan ugu dooni karin reer sool wa reer somaliland aynu kala hayb ahaan mashruucaasi waxa go'lo laga lahaa in go'doon siyaasi la galiyo somaliland iyo jabuuti kaasina tooyga la isticmaalay wuxuu aha farmaajo oo in badan baadirki jirteen farmaajo abi axmed iyo siyaasa foorgiyo isdaba wareegaya siyaasi abdulqani daahir ismaaciil ku soo dhawow telefishinka cba muddadii uu socday dagaalka laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa soo baxayay hadallo ka soo yeedhaya bahda dhaqanka ee garaadada gobolkaasi oo idimo kala duwan soo jeedinayeen Ismaaciil Umar Geele oo dagaalka ka dambeeyay maxay tahay sababta loo soo dhixgelinay dagaalka Soomaaliland gudaha ka socda madaxweynaha Jabuuti horta Soomaalidu waxay tiraahdaa baruurta wargiga ka weyn bahda dhaqanka ee garaadadan reer Soomaaliland garaadadu reer Soomaaliland waa dagaal u dhaxeeyay Ismaaciil Umar Geele iyo madaxweynaha iyaga isku haybihiin oo daarood ahaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Ismaaciil Umar Geele dagaal diblomaasiyadeed u dhaxeeyay ayay eedan Ismaaciil Umar Geele la eedeynayaa ay dabada ku haysaaye macnaheedu ma aha Ismaaciil Umar Geele Soomaaliland la soo saftay horta dadku inay taasi fahmaan baa muhiim ah maxaa ka dhaxay culadaasi maxay waxa Ismaaciil Umar Geele iyo Farmaajo intii uu madaxweynaha ahaa dhex maray dagaal diblomaasiyadeed oo aan waxba la iskula harin oo ninka Farmaajo la yiraahdo laga dareemayay cadaawad qotadeedu aad iyo aad ay u weynaydeen dheer tahay oo islaamnimo meel aan ku lahayn Soomaalinimo meel aan ku lahayn sokeynimaan meel ku lahayn waxa dhacday waddankan aynu jaar ka nahay Jabuuti iyadoo ay Eritrea maxaabiisna ka haysato dhulkeeda qayb ka midana ay haysato ayaa markii cunaqabateyntii laga qaadiyay siyaasada fawarkii Eritrea markii cunaqabateyntii laga qaadiyay miniskii loo maray ee la isticmaalay waxa uu haayeenaydeen ninka Farmaajo la yiraahdo Farmaajo waqtiga kuma xisaabtamin dal ay walaalihii oo Soomaali ahay ku dhaqan yihiin oo ay isku diinhiin ay isku afihiin ay isku dhaqan yihiin in ay Eritrea dhulna ka haysato inaydeen ciidan naay maxaabisaan uga haysato wuxuudii dhacda labaad ba jirtay kursi waxa jiray security council-ka muhiim ka ahaayo ay ku tartamayeen Jabuuti iyo Kenya iyadoo Kenya iyo Soomaaliya waqtigaasi uu farmaajo joogay ay dacwadii badu ka dhaxaysay farmaajo wuxuu u cudeyay taasina keenay u cudeyay mar labaad Soomaalinimana ma eegin islaamnimana ma eegin wixii ka dhaxeeyay dadka madaxweynaha u ahaayey Muqdisho ku dhaqan iyo dadka kale ee deegaanka wadanka Jabuuti ee aanu jaar ka nahay ku dhaqan wixii u dhaxeeyay taana ma xeerin waxa kale oo jirtay waxa jiray mashruuc kale oo fashilmay oo garwadeen ka ahaa Abi Axmed oo loo dhinjiray isdhexgalka wadamada geeska mashruucaasi waxa go'lo laga lahaa in go'doon siyaasi la galiyo Soomaaliland iyo Jabuuti kaasina tooyga la isticmaalay wuxuu aha farmaajo oo in badan baadirki jirteen farmaajo Abi Axmed iyo siyaasa foorgiyo isdaba wareegaya marka dagaal diblomaasiyadeed oo ay cadaawad nooceedu dadka afka Soomaaliga ku hadla ay ku cusub tahay oo uu farmaajo waday ayaa muuqatay taasi farmaajo waxay dhaxalsiisay inuu Ismaaciil Umar Geele ku rogo alciliyo oo farmaajo kursigii uu madaxweynaha ka ahaa u waayo marka madaxweyne daarooda oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ah iyo culad Ismaaciil Umar Geele u dhaxaysay ayaa laga deebaqtamayaaye macnaheedu ma aha Ismaaciil Umar Geele Soomaaliland soo daba fadhiya sababtaas innaga waxaanu Ismaaciil Umar Geele inoo soo daba fadhiisan karin arrintani waa arrin loo kala arrintani waxay u dhaxaysaa uu reer Soomaaliland waxa weeyaan waa gobol Soomaaliland ka tirsan iyo xukuumadiisi oo isfaham uu siyaasi u dhex maray unba meesha yaalay cadaawad inaga iyo reesool inoo dhaxaysan ma jirto
عداوت ريسوليو اسماعيل عمر جيلو ده حيسانه بشرتي ضد كورتين انت فاهمين بمهمة يبقى مركا حلو حلك وحوي انا اذا خير سومالاند سومالاند بيكون نولهين ريسيف ايريا قبيالد يرير نمو كما دونان كرنو صوبتا ريسيف ايريا وحد دقاء قاشامو هستي ده كسو بلو إلا يتشك تشكا ددك سومالاند دقاء دقاء انت ينو حدود سومالاند كتلونو ما شيغان كرنو انا اذا لوكاس صوبتا حدود با ماشي تالا ددك ددكي نيها هادان لكن هو ددي توبيانا امي كانيقو وجهالان كسو تشيدا de wacaale way kala qaybsan tahay xuduudda inanka ka soo jeeday ee aanu ilmaaday rumanahay isaguna way Itoobiya aniguna Soomaaliland dirabaanahay sidaas si lamida aanan anagu u dooni karin reserve area ayaan Puntland daroodnimo aan ilaas aanu ugu dooni karin sidaas si lamida ayaan Djibouti iyo banka Seylacdee iyo Seylac laftigeedaba aanay dawladda Djibouti ugu dooni karin dad baa ku nool aan isku yisir iyo haybnahay oo de xuduudda ka soo talaabi maayaan marka waxa weeyaan horta dadka afka Soomaaliga ku hadla nin walba halku Ilaahay ku beeray iyo dawladdi uu Ilaahay de xuduudeeda galiyay ayuu ka tirsan yahay marka waxa muhiim ah dadkan de durbaanada qabiilka tumaya inay canduuftooda dib loo qaan reer Sool wa reer Soomaaliland aynu kala hayb ahaano anaguba kicigiga hoosteeda jooga ee aan isku haybtanahay deewma talaabi karo oo kuma doonan karo saan ku sheegay marka waxa weeyaan dadka Soomaalida ah waa dad walaalaha Ilaahay baa wada dhaliyay Soomaaliland iyo Djibouti iyo Soomaaliya iyo kilka shanada Itoobiya iyo NFDB si isku mid ay ugu wada dhaqan yihiin qof walba halka uu ku dhaqan yahay ee uu nabada ku haysta lagu ixtiraamo Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اصبر كيف في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها